waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay gobolada Shabeellada Hoose, Baayo Bakool, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug. Howlgal barakeysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo lagu burburiyay khawaarijta Al-Habaab, sidaas oo kale looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Habaab. sidaad ka war haysaanba waxaa lagu gubay gaadiid khawaarijta Al-Habaab ee lahaayeen. howlgalkaasi fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalkaas sida loogu talagalay u soo dhamaaday, waxaan lagu naafiyay cadawga khawaarijta Al-Habaab. sidaas oo kale waxaa lagu burburiyay difaacyo ay ka qoteen deegaanka Bariire oo ah magaalo istiraatiiji ah oo cadawga khawaarijta Al-Habaab ku dhuumalaysanay maalmihii ugu dambeeyay, waxaana si buuxda loo baabi'iyay cadawga khawaarijta halkaas ku dhuumalaysanay. sidaas oo kale deegaan lagu magacaabo Dhabanhees ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ciidamada deegaanka xaquudirirka ayaa waxay ku sameeyeen cadawga khawaarijta ayay weerar ku qaadeen, waxayna uga dileen 6 maleeshiyaad ah. sidaas oo kale waxay dhaawaceen 5 dhagan qabayaal ah. halkaasna waxaa howlgalkii ayaa guuleystay faliil alxamdu wal minna. sidaas oo kale deegaan hoostaga degmada Xardheere ee gobolka Mudug ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay weerareen horjoogayaal iyo khawaarijta iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Habaab, waxaana looga dilay 3 dhagar qabe, waxaana looga furtay hubka ay ku baadayeen shacabka Soomaaliyeed. sidaas oo kale waxaa howlgal barakeysan ka dhacay deegaano xiriiriyo Baayo Bakool, degmada Waajid iyo degmada Baydhabo. halkaas ay ku dhuumalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Habaab kuna dhibaateey jireen shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 6aad halkaas ay ku cibaadaysteen. wadadiina waxay ka dhigeen wada seef ah oo shacabka Soomaaliyeed mari karaan. sidaas oo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay bogaadinaysaa howlgalkii balaarnay oo dhanka maaliyadda ah, la dagaalanka dhanka maaliyadda ah uu qaaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kaas oo lagu xanibay akoonno badan ay ku qaadayeen lacag baad ah si ay ugu dhibaataan shacabka Soomaaliyeed. wasaaradda difaaca dalka waxay bogaadinaysaa howlgallada noocaas ah. dawladda Soomaaliya sida la socotaan waxay qaaday weerar dhan walba ah. dhanka ciidankana waxay ka qaaday weerar, dhanka fikirkana waxay ka qaaday culimada Soomaaliyeed qaybooda kala duwan ayaa wacyigelin wado ka daba tag been abuurka kooxda khawaarijta. sidaas oo kale hay'adaha amniga, militariga, booliiska, nabad sugidaba waxaa lagu daray culimo ka tirsan culimada Soomaaliyeed si ay ciidamada u wacyigeliyaan shacabka Soomaaliyeed ugu sheegaan xaqa una cadeeyaan khawaarijta Al-Habaab baadilka ummaddu sheegayaan. sidaas oo kale dawladda Soomaaliya waxay wadaa iyadana akoonadii kooxda khawaarijta ee ummaddu ku dhibaateynaysay iyo ganacsatadii ay baadayeenba in akoonada la xiro, cid walba lagu helana gacansiinta kooxda khawaarijta lala xisaabtamo, cadaaladda la horkeeyo. sidaas waxay ku tusaysaa in dawladda Soomaaliya ka go'an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Habaab. marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed qof kasta oo kooxda khawaarijta uga qayb qaadato la dagaalankooda, haddii aan lahayd fikirka, haddii aan lahayd qoraga iyo haddii aan lahayd cid dhaqaale siinaysa cidda soo sheegtaba, qayb ka mid ah waajibaadkii Ilaahay uu saaray ayay gudatay oo nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastadi' fa bilisaanihi fa in lam yastadi' fa biqalbihi wa dhalika ad'afu al-iimaan. sadaqa Allahu al-'aziim.